ciidamada booliska degmada Arabsiyo ayaa gacanta ku dhigay niman doonayay inay qodaan xabaasha Sheekh Caan oo ku aasna xabaalaha guunka ee ku yaala magaalada Arabsiyo. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley Cabdillaahi Cabdi Faarax ayaa qabriga Sheekhaasi dushiisa warbaahinta qaarkood kula hadlay. Daraad oo ay ahayd bisha 8-da 2017 bisha 7-aad gelinkeedii dambe halkan waxaa lagu qabtay niman afar ah ayaa loogu yimid. Nin macallinuhu meesha marayay ayaa ugu yimid. Weliba mar labaadkii bay ahayd ninkan macallin buu ka ahaa eeriyadan jaarkeenna ah maalin hore ku qabtay way ka yaaceen. Halkaa aadmika aad arkaysaan xagga qiblada ah ayay qodeen maalinta hore. Iidii waa lagu celiyey maalinta hore way baxsadeen. Laakiin waa la iska dhayalsaday maalinta hore. Cid baan arkay waxba cidi saa dareen badan may qaadan. Laakiin maalintii dambe markuu arkay ee uu la hadlay niminkuu ka yaaceen. Laba nin baa qodii, laba nina gaadh bay ahaayeen oo dee dires ciidan sitay hubkooda. Gaadhi V8 ah oo noocii ugu dambeeyey 86 nambarkiisu yahayna way wateen GPRska ku xidhnaa. Maxaan ku yidhahdaa baabuurkaasi waa laga daba tegey kontroolka caabuda ee magaalada bariga Kaxiga ayaa lagu soo qabtay. Intii la wada hadlayay baa askartu dhaaftay laakiin labadii kale waa la soo qabtay. Labada nin waa laba nin oo reer Geesa ah, mid waa ganacsato, midna waa qurbo joog, waa dad la garanayo, dad danyaraho maarata loo maleeyo maarata inay meesha baahi u geysayna maaha. Arrintaasina dareen bay kicisay. Maaha markii koowaad ee degmada Arabsiyo lagu arko xabaal la qodayo, xabaalihii culimada ka mid ah waaweyneed. Waa markii labaad waxaa horreysay 3 sano ka hor in la qoday xabaashii awgaab dagaal oo aasaasayaashii magaaladan ahaa culimada diinkii waaweyneed ee ugu hordegtay ee dadkana diinta baray ka mid ahaa oo nin caalima ahaayo qaadina Jibuuti kasoo ahaa oo raggii jaamacadaha dibadaha kasoo qalinjibiyey ahaa trim buu kasoo baxay awgaab dagaal taariikhdiisa. Isaga isagoo la quday ayaa lagu qabtay niman gobolkan uuna oo Gibeeli bay nimankaasi ka yimaadeen berigaasi waxba nagaga aasin bay kuwaas yidhahdeen. Gudoomiye Cabdillaahi Cabdi Faarax waxa uu sharaxaad ka bixiyey sheekhani iyo waxa uu ahaan jiray. Waxa la yidhaahdaa Suufi Nuuriye waa Sheekh Caan ah. Sidaan ku maqlay ilaa 60-kii iyo intii ka horreysay taariikhda lagu aasinay ka mid tahay culimada waaweyn la siyaartabay iyo ka mid yahay. Isla maalintan la qoday waxay ahayd maalintii siyaaradiisa la dhigayey. Maqaamku halkaa inaga dambaysaaba siyaarada lagu dhigayey gelinkii dambe xagga xabaasha loo soo weydaartay markaasi. Marka anagu waxaan dareen ka muujinaynaa xabaaluhu waa kuwa faraha badan, xabaalihii kale lama arkayo wax qodaya. Laakiin xabaalaha culimadii hore waxaa taargetka looga dhiganayo dareen gaar ah ayay wadataa. Waxba ku sheegi mayno maanta baadhis baa socota, odhan mayno waa kooxo iyo waxaasi ahaydana mooye. Sheekhani oo ka mid ahaa culimada caanka ee degmada Arabsiyo ayaan gudoomiyaha weydiinay bal xilligan waxa keenay in xabaashiisa la qodo. Dareenka surta dareen caalamiya wey. Dareenka waxaanu qaadanaynaa caalamka, indhahan weynu kala haynaa, dhegahan weynu kala haynaa, Boko Haram weynu ognahayna 500 culimo ay soo saareen, Al-Shabaab weynu ognahay, maxaakiimta inta culimo ay soo saareen. In wax jiraan inaan ka dareen qabnaa wax kaloonu nidhahna ma garanayna. Ugu dambeyntii gudoomiye Cabdillaahi Cabdi Faarax waxa aan weydiiyey sababta ay u sugi waayeen xabaalahaasi ammaankooga maadaama arrintani sida uu sheegay ay soo noqnoqotay. Haa, xaliyaha been horeba waa loo soo jeeday. Imika xabaalaha kale deer baa lagu wareejinayaaba oo socdo kala badh ah. Xabaalahana imika dee qorshahoodii way tahay. Hantii baa gashay xabaalaha halkan dowladda Xidhey waxaa gebiga dooxiiba qarqarkoodan ah. Gebigana wuu dumi jiro, xabaaluhu way dumi jiraan. Daadka qaadi jiray madaxweynaha lacag ku bixiyey 150,000 oo dollar ayaa lagu xidhay gabyankaasi 250 mitir ah. Marka meytaadka xurmay leeyihiin mar qof qof dhinto waa in la aaso, waa in la kanfo, waa in lagu tukado. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Star, degmada Arabsiyo.